munaasibadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabineen ardayda wax ka dhigata American Institute, waxaana ka soo qayb galay munaasibadaasi maamulka macallimiinta iyo waalidiinta dhalay ardaydaasi iyo sidoo kale martay sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha American Institute Mahad Maxamed Caab oo ka warbixiyey taariikhda uu soo maray dugsigan iyo sidoo kalena waxa uu ardayda kula dardaarmay inay aqoontooda halkaasi ka sii wadaan. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Iskuulkani waxa uu ka kooban yahay qaybta waxbarashada aasaasiga ah, dugsiga hoose dhexe iyo qaybta KG-da ee barbaarinta oo gelinka hore ah. Waxaanu ka kooban yahay glaaska koowaad ilaa glaaska sideedaad. Gelinka dambena waxa uu bixiyaa iskuulkani waxbarashada dadka waaweyn oo loo yaqaano adult education, taasi oo iyaduna ka kooban luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Carabiga iyo qaybaha kala duwan ee kombiyuutarka iyo qaybta xisaabta oo dugsiga hoose dhexe ah. Sidaa daraaddeed, qaybta maanta qalin jabinaysa waxa weeyaan qaybtii gelinka dambe oo adult education loo yaqaano ama waxbarashada dadka waaweyn. Waxaana ka qalin jabinayaa 4 dufcadood oo kala duwan oo kala ah luuqadda Ingiliishka, luuqadda Carabiga, xisaabta iyo qaybaha kala duwan ee kombiyuutarka. Runtii waxbarashadu waxa weeyaan furaha nolosha aadmaha, waxaana weeyaan horumarka wadan. Waxa uu wadan horumar uu ku gaari karo kuna hiigsan karo himilooyinkiisa mustaqbalka ee wanaagsan. Waxa uu qofku bilaaadankii ku horumarin karaa naftiisa waa aqoonta uu barto hadba heerka ay gaarsiisan tahay. Sidaa daraaddeed, kelmadaydu waxa weeyaan maanta dadaalaa Taajir Cabaasna uu gaadhaabay Soomaalidu tiraahdaa, qofkii aqoonina waa aqoon la'aanina waa iftiin la'aan. Waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin inaad aqoonta ku dadaashaan. Maanta jaranjartii koowaad ayaad soo korteen, aqoontii intaasi kumay dhammaanin, waxbarashadiinu way sii soconaysaa. Hadda waxaad qaadateen barasho oo aad ka qalin jabiseen luuqadaha Ingiliishka, Carabiga iyo xisaabta dugsiga hoose dhexe iyo qaybaha kala duwan ee kombiyuutarka. Laakiin qaybo ka sii sarreeya ayaa idiin harsan. Maanta waxaad haysataan certificate inaad gaadhaan diploma, aad gaadhaan degree, kadibna aad diyaarisaan masterate, kadibna aad sii diyaarisaan ilaa shahaadooyinka kale ee ka sii sarreeya. Ayaan idinku boorinayaa dhammaantiin ardayda wax ka barata Machadka American. Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta ardayda ni ka qalin jabinaysa kusoo tabcay. Hadda iyo hadday noqoto dhinaca saddexgalka bulshadaba, aqoontu waxaa la leeyahay furaheedii ayaad maanta barateen. Hase yeeshee, waxaa laydinka baahan yahay inaad dadaalka halkaa ka sii wadaan oo aad ka gaadhaan ilaa iyo markaasi inta aad ka gaadhaysaan himiladiina aad hiigsanaysaan ee markaasi dhinac kasta oo aad markaasi aad jeceshihiin, maadaama tihiin ubixii u soo kacayay iyo mustaqbalkii dalkan iyo dadkiisaba. Oo waxaa laga yaabaa ardadaasi inaad fakaliya fara badan ay hiigsanayaan. Waxaan leeyahay noqdo marka insha allahu kuwii ka mira dhaliya hiigsigiinaasi aad maanta furihii ugu horreeyey aad markaasi qaadateen. Runtii waxaa naga go'an in aanu ardayda si fiican wax u barno intii karaankayaga ah Alla subxaana watacaala nagu ogyahay. Waxa keliya ee mar walba aan ardayda kula taliya waxa weeyaan, waxa runtii iman doonta maalin aad ka faa'iidi doonto cilmiga aad baratay ama aad ugu faa'iideyn doonto dalkaaga iyo dadkaaga, isla markaana aad ugu faa'iideyn doonto dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Marka arday walba waxaa loo baahan inuu si hagar la'aana wax u barto, u guntiga dhiisha iskaga dhigo dardaaranka macallimiinta. Waalidiinta ardaydaasi dhala ayaa iyaguna u mahad celiyay maamulka iyo macallimiinta hilli kala garab taagan ardaydooda. Waa kuwan iyago arrintaasi ka hadlaya. Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo madashan lagu qalin jabinayo ardayda kala duwan, qaarna xisaabaadka ka qalin jabinaya, qaar ingiliishka, qaar maxay carabiga. Farxad weyn bay tahay, waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waxbarashada ka sii wada, ha ka caajisina. Waxa weeye idinku fursad baad hesheen, annaga iyo macallimiintiina waqtigeygii waxaan ku korisan jiray daasado iyo iskuulkoodha kala qaawan. Marka idinku u nimaadno xafladan
qiimaha badan leh ee American School lagaga qalin jabinayo. Marka hore halkan waxaan ka salaabayaa macallimiinta, ardayda, waalidiinta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Run ahaantii waxbarashadu waxay leedahay qiime dheer bay leedahay. Waxaa garanaya maanta qofka aan waxba qorayn iyo ka wax qoraya aan waxba qorayn baa maanta garanaya qiimaha ay leedahay. Waalidiinta waxaan ku dhiirogelinayaa ardayda inay ku dadaalaan, mar walba keenaan, ay dabagalaan, la socdaan hab inuu iskuulka tegiyeen kale. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiican eed wax u barateen aad uga qalin jabiseen iskuul America. Annaguna haddaan waalidiintaanahay waxaan ku dadaalanaa inaanu idinla socono, idin dhiiri gelino. Waalidiintana waxaan leeyahay ardayda ha ka daalina, dabagala, u dadaala, hore u kiciya, u shaqeeya. Waxaan leeyahay macallimiintana waad mahadsan. Shafee Maxamed, Star TV, Hargeysa.